The Somali Integrated Fisheries and Livestock Organization is a local NGO that operates in south-central Somalia and Somaliland. The organization has offices in Mogadishu, Hargeisa and Kismayu, and has implemented several projects with regard to livestock and fisheries, working with a host of both local and international organizations. The SIFALO organization has also recently worked with the GIZ Fish for Nutrition Project on fish outlet mapping and need assessment, which was quite remarkable. The assessment findings of SIFALO was used during the initial project planning activities of a GIZ-implemented FNP project, which has identified key interventions, including the support of women IDPs on fish drying and salting training, as well as the provision of standard portable drying racks, among other assorted fish processing materials. 40 women IDP jointly selected from the Quraca Looska and Dalxiska in Kismayu, the Jubbaland State of Somalia, have been trained on best practices in fish drying and salting, hygiene, as well as processing. The 10-day intensive theory and practical training was undertaken at the Car Fishing Company. أني ويسه رأوس محمد هاي ما شاء الله وحنو ما تقلنا معلمين هايدا ما شاء الله سنة هذا وح وقف سنين سك زائدة وحنو نبر هذا وحبو ما نكونين بقى قندر أفتين دري لا هاي لولك أنكو بحب سنين إيم ديالك أنسكن أدنس حدنا ما شاء الله سيس وين أكسنا وحنو نبر وحنكم هتقلنا معلمين حدنا وحرنا أني نسي كرديان إنه زاديان وحن بدنا أنا كأن أقولين qotoreen oo waxba agtayna keen inay wax yihiin aan garanay dulki waxaan ku xaqxageeyay iyo deerintii iyo qashinki iyo corona la reedan la corona ku dhaxday inuu ku dhax jiray marka ma sha Allah macallimiintu way noo dadaaleen si aad iyo aad ay wax noo bareen wax siismada waxa ka weyn wax barashada oo lagu baray oo heer ay ku gaarisid hadana waxaan rabnaa weli ilaa iyo wixii noo si dhiman ilaa muddo laba bilood ah inay noo wadaan waxbarashada ay noo sii kordhiyaan aan ku qanacsanahay wixii wax qabad ay weyn u tuseen waxaan aqoon u lehnaa inay sii tuseen malaa'igu waxaan dhin hadda ur iska daadiya sidii la yeelayta weyna bartay farxi aadan ibraahim waxaan ka imaaday Quraca Looska waxaan ahaa dadka soo barakacay Quraca Looska malaa'igu gataanahay waxaan meeshan oo maxad ilinayna hay'adda GS iyo waxaan oo maxad ilina hay'adda SIFALO iyo wasaaradda kalumeysta oo maxad ilina waxa kala aan rabnaa in wax macallimiinta aadan oo maxad ilina haday wax fiican ma aqoonin hada tabarka hada aan qaadanay aad iyo aad wax aan u fahanay malaa'iga si loo qalajiyo sidii loo cusbeeyo si hadana oo macnaha oo kii wabigana hata si loo qalajiyo aadan oo u fahanay waxaan rabnaa inaan gacan qabasho xoog leh inaan ugu qabato oo tabarkan inoo kordhiso wala si fiican wax aanan ugu fahanno aan rabnaa inaa gacan qabasho xoog leh inoo qabato haday malaa'ig waxaan ku jirjirineyni dirinta korkeed waan rafaasanay si loo qabtana hata mana qaanan hada aad iyo aad aan u kaseena hada maanta maalan kala dinu noo soo celiyo qabtana loo hata macallimiinta waxaan u baahanahay malaa'ig inaan kor taagnaadaan maahine si fiican waxaan u qabsaneena after the culmination of the training exercise the SIFALO organization distributed portable fish drying racks weighing scales cutting board fish processing tables among other assorted items to the trainees The Jubbaland Assistant Minister for Fisheries and Marine Resources, Omar Hassan Robo, who officiated the distribution of the portable fish drying racks to the 40 women IDP trainees, said the fisheries project and the equipment will go a long way in helping the IDP women in livelihood sustenance. Hi, Omar Hassan Robo. Waxaan mahadcelinaynaa wasaaradda xaaladda hay'adda GIZ iyo SIFALO oo training aan dadkan wabiga ka imaadeen goobeyn ay bixiyeen laakiin beri. alaabtan maanta deersi aan loo siiyey dadka maaliga waxaana ka codsan lahay barnaamijkani ku socdo waa wasaaradda aan hadaanahay marka ugu horreysay waa barnaamijka dadkan wabiga degan waana soo dhoweynayna barnaamijkan barnaamij ugu fiican waa wabiga malaayo leeyahay magacaygu waa iisho ayaan ku mahad celiyoyn oo hay-adda SIFALO iyo hay-adda oo GIZ ayaan ku mahad celiyoyn tababaran baran bal una noo maqanaya baran
The SIFALO organization has an expertise in the areas of fisheries resource management and has an expert look into fish handling and hygiene, fish salting and drying, fish smoking, fish marketing, output machine basic training for the fishing fleets, as well as fiber experts.